runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idin imaado. Waqti horaan rabay inaan idin imaado oo markii lay magacaawayba waxay la soo xariyay dhowr qofood oo naafa oo fariimo ii soo diray, email ii soo diray. Maadaama dad kala duwan ila soo hadleen, waxaan iska rabay inaan kow idinla kulmo. Laakiin waqtigii shaqadii oo badnayd darteed ayay dib u dhacday oo noqotay maanta oo Allah subxaana wa tacaala na qadaray inaan kulanno. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan idin imaado, inaan aniga gogol idan dhigay ahayd oo gogosheedii aad timaadaan. Haddana markay suurtogeli weysay waqtigana uu ariiri yahay ayaan go'aansaday maanta inaan idin imaado. Dadka naafada ah runtii oo jidka ka naafada ah, maskaxda naafa kama ahan, jidkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Qofkii ku samira oo Ilaahay dartiis ugu samra oo ku dulqaatana ajar iyo xasanaad badan uu ka helayaa. Waana aaminsanahay in kabaasitiga dadka aan jidka naafada ka ahayn kabaasiti ka sareeya ay leeyihiin dadka naafada ah. Markastaba ani dadka emotionkooda ama dareenkooda u nugul dadka naafada ah ayaan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo inaan muhiimad gaar ah aan siin doono dadka naafada, hadday shaqo noqoto, hadday kulo noqoto, hadday noqoto arrimaha wasaaradda horyaalo. Boqolka maalmood aan gudbinay, halbeegyada aan gudbinay, waxaa ku jira dhowr halbeeg oo aan rabno inaan boqolka maalmood ku qabanno, oo ay ka mid tahay dhammaystirka sharciga naafada qaranka, ay ka mid tahay dhisidda hay-adda naafada qaranka. Dhammaan howlahaas waxaan ku samayn doonaa annagoo idin kaashanayno shuruucda la dejinayo oo naafada loo dejinayo, dadkii loo dejinayo iyaga inay input ku lahaadaan oo ay door ku lahaadaan runtii muhiim bay noo tahay. Dhammaan shuruucda ama hay-adaha aan dhisi doonana waxaan ku samayn doonaa talooyinkiina. Dhanka shaqooyinka, wasaaraddeena markasta waxay diyaar u tahay, aniga shaqsiyan diyaar u ahay inaan u ololeyno dhammaan naafada haddii fursado shaqo ay kasoo banaanaato dhammaan hay-adaha dowliga. Siduu sheegay abwaankii haddana la joogay, annaga dadka dhergan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inaan wax ugu darna ma aan shaqadeen, laakiin dadka baahiyaha qabo oo u baahan in la garab istaago inaan garab istaagnaan insha allah diyaar u nahay. Tan doorashada waddankeena doorasho ayuu gelayaa, doorashaa loo socdaa. Maadaama aan doorasho u soconana, naafada dalkeenii waa inay door ku lahaadaan doorashada. Hadday noqoto soo xulidda xildhibaanada iyaga mateli doono, hadday noqoto inay iyaga naftirkooda ay helaan matalaad ay ku helaan golaha sharci dejinta iyo dhammaan hay-adaha dowliga ah, diyaaran ayaan u nahay. Waana ka shaqayn doonaa in ergada ay ka helaan nambar cayiman oo iyaga ay ku kulan doonaan xildhibaanka iyaga matali doono. Sidoo kale qof kasta qofkii u taagan inuu noqdo musharax xildhibaan, waxaan ku kaabi doonaa codkeena iyo kaambeenkeena insha allah. Markasta xafiiskeyga wuu idan furan yahay. Waqtigeyga aan haysto inaan waqti fiican aan idinka siiyo oon idinkula shaqeeyana diyaar baan u ahay. Wixii taladiina iyo araahdiinana insha allah waan dhageysan doonaa haddii la idmo. Agaasimaha waaxda naafada nala joogo, agaasimo burinle oo markasta heli kartaan, agaasimaha guud ayaa nala joogo. Haddaa aniga ii helin, hadda iyagaad heli kartiin, wixii information aad soo gudbisaan oo iyaga ii soo gudbiyaan insha allah waan ka shaqeyn doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, hadalkaygu waa soo koobayaa. Waan ku faraxsanaa inaan mar kale programkan maanta oo tababarka idin socday labada maalmood oo ahaa ka qaybgalka siyaasadda aan qayb ka ahay, maadaama aan lagu sharfay inaan soo xirana, sidaas ayaan ku soo xirayaa. Waana mahadsantihiin qofkii gaargaar ama qoladii hay-adihii ama ururadii raba inay gaargaar ii arkaana, markasta waa ila soo xariiri kartiin. Aad ayaad u mahadsantihiin.